Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah. Nashkuruhu wa nasta'inuhu wa min shururi anfusina wa siyadi a'malina wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Walaalayaal caawa waxa halkan isugu nimid barnaamij ah tabarruucaad iyo baroordiiq dadkii walaalaheen ahaa ee ku dhibaatoobay dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho bishii October 14-keedii. Anagoo halkan isugu nimid caawa barnaamijka dhaqaalaha ururinta aan loo waday in muddo ah ayaa halkan caawa waxaa nagala soo qayb galay dadweyne Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Toronto. Aanu mahadcelin oo baahda TV-ga Somali Cable Maxamed Cabdullaahi iyo Horumarka TV Cabdikariim AK. Intaan aan u gudbin barnaamijkeena aan u yeero saaxiibkay Abwaan Mawlid Xasan Urjin oo u soo diyaariyay dhacdadan gabay oo isagu safar ah oo aan jeclahay intaan ugu gudbin dadka kale inaan isaga ku hormarsiiyo. Fadlan ku soo dhawo Mawlid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadka reer Toronto muddo dheer baa isugu keen dambaysay ku dhawaad 17 sano. Westigaas ayay ka shidan tahay bay baryahan socotay xaggaasaan u badnayn. Waxaa mar walba murugo ah inuu qaraxa dhaco, dil dhaco, dhibaato dhacdo, tii hore oo laga bogsanto tii ka weyn inay dhacdo. Waxaa samaynayana inaan innagii oo keliya unaan nahay Soomaalidii. Marka kii dhintay, kii dilay, kii soo abaabulay, intuba isu guri bay kasoo tooseen, laakiin way kala shaqo tageeno. Midna kii la jiifuu dilaya, midna maganasaa kii kale uu qaadaya dhimashadiisii soo xabaalayaa, kii dilayna waa la dhintay. Waa masiibo aan adduunka horey uga dhicin, ummad ay soo martayna taariikhda lama hayo. Qof intuu gaari soo buuxsado ama isagoo isku soo xidhxidho si u soo socdo, dad Islaam ah oo walaaladii ah oo taagan isagii qarxinaya, marka waa caqli guray iyo maankan gaasiray. Garaad leexdo samihii gabay, dadkan garashadu ay ka guurtay gacalnimo nacay, iyo dalkan gaba waran fiintan goohdiyo galow ciyayiyo galleyr duulo geedu degawaa. Geyigaa dumay guryaha guban, meydkan gooyaha gees walbaba yaal garowshaan jirin. Guurtii talasiyo gudcaddaa ma leh, gurboodkii madhan gambooley kacdiyo gurmad baan jirin. Warbalgafkan daabiyada gutaayada dhow fallaadhina gilgilisho kaagama go'aysa haysugii jinine gardaduub noqo. Kan ku gubay iyo kan wax gubaya isku guri bay galabtaba ka tooseen. Waa labada qofe iyagoo ooseen xaafada, haddana midba midkii kale uu dulayo. Qaraxan gowleynay gaadhi lagu raray gurmad joogta ah guuxu wuu bixi. Intay gacalnimo guddoon loo helin ee aan gardaduubnahay goohu wuu bixi. Ilmaa gobolayn uurka gubayse waa gaday tahay geeska gees bay Soomaali gebigeed dabku wada gaadh. Guulahan sasugi maray gaadhaba tixdan intii hadda yirid oo dee baroordiiqda unbaan iska diyaariyey wax gabay oo ku talagalaa ma ahayn. Bini'aadankana dee waxaa ugu qurux badan qofku marka uu wadaniyadiisa ama ummaddiisa uu la nool yahay ay isagana ka nabadgalaan, isagana la nabadgeliyo, ayay noloshu nabad noqotaa. Waxaan ugu ducaynayaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, hadduu qabiilku faa'iido leeyahay, qabiilayn wada nahay, waynu ku soo dagaalannay, waan ku soo baabaanay, halkan ayna keentay. Hadday ururadan diimeedka ee xagjirku macno leeyihiin, qabiiladu qorya a ka wateen nimankani foostooyin waaweyn intay soo buuxiyeen bay waxay arkaan ku qarxinayaan oo way dhaafiyeenba xadkiyo
saddex kilomitir baa gubanaysay sooba markii aad daawanayseen isgoyska waxa gubayna waxa la yidhi waa hal gaari mana filaya anigu la inuu gaari ahaa uu ka yar xoog badnaa inay diyaarad la meesha ku qaraxday oo kale iyo badmoodaysay waxa kale ay soo wadaana waxaynu garan karnaa ma waxa la yahay marka Soomaalida Ilaahay quluubtooda iyo qalbigooda ha isku soo duwo Ilaahay sharafkooda ha u soo celiyo Ilaahay midnimadooda iyo taladooda ha garan siiyo wixii inta dheer xafladani waa baroordiiq waxaynu isugu nimid in aynu u tacsiyeyno intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto inta dhaawacan inuu Ilaahay u boogadhayo waadna mahadsantiin microphone-ka oo kulli reetorta lahaayeen inaad igu soo dhaweyseen oo waliba UK igu soo dhaweeyay iyo rag kale oo asxaabtaaba dhammaantiin waa mahadsantiin Nkrumah waagii hore isku koox ahaan jirnay iyaduna way iga baxday hadda koox kale cusub bay malaha gashay waan ku salaamayna Nkrumah assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu ilaahay mar walba khayrkayna waafajiyo soomaalidana ilaahay haysu soo duwo wanaagana ha tuso assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu wa calaykum salaam waxaan jeclahay halkan nooga mahad celiyay iyagana Sahra Geele Leila Haaji Jimcaale Fartuun Qoyste Fartuun Diiriye Halane Ahmed Deere Hassan iyo Maxamed Gacabey oo iyagu muddo ku hawlanaa dhaqaale ururin loo sameeyay dadka dhibaateysan ee walaalahena anoo wali dhinacii suugaanta ku dhex jira aan u yeero abwaan dhalinyaro ah oo la yiraahdo Kaariye Kaariye run ahaantii waa dadka dhalinyarada ah ee Soomaalida ah ee ka hadla arrimaha Soomaaliya run ahaantiina waxaan jeclahay inuu goobaabo iyo suugaan uu soo gudbin doono waxaan kala u gudbi doonaa mar dhow dhaqaale ururin aan isku dareyno wixii aan markaa walaalaheen ururinayno dadkii hadda magacyadooda aan soo sheegay waxay ii sheegeen xalay ilaa shalay ilaa maanta inay socdeen oo ay lacag ilaa 7,000 oo dollar gaartay soo ururiyeen marka toddobadaas inaan 7,000 ku darnaan laga rabaa caawo inkastoo yarnahay haddana waxa waaye kulay sadaqada ma aragtay marna dhimma keento wixaad bixisay ilaa kuugu bedeli doono insha Allah haye kaariye ku soo dhawow fadal mahadsanid walaalka UK dhammaan dadweynaha meeshaan isugu yimid mudanayaal iyo marweyn assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh salaan kadib ugu horeyn waxaan rabaa inaan iraahdo inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun dhammaan waxaan tacsi tiiraanyaal u dirayaa ummadii Soomaaliyeed ee musiibadii magaalada Muqdisho ka dhacday ku waxyeelowday intii ku caruur weyday iyo intii ku agoontooday iyo intii ku aabo weysay iyo intii ku rajowday waxaan u maleynayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed qof aan waxyeelo ka soo gaarin isku jiray meel kasto Soomaaliya joogto marka waxaan leeyahay walaalayaal Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo ayagana jannada firdowsi Ilaahay ka waraabiyo gacan ka xaq darna ayaa dishay waxaan rabaa kale caaw mar halkaan ma soo istaagin yani inaan gabiyo waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed tacsida iyo tiiranyada in la qaybsado waxaan mahad u celinayaa dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel kasto joogan sidii ay u gargaareen walaalahood dhaqaalaha iyo dhiiggan ay u ururiyeen waxaan kala mahad u celinayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin hawsha aad wadaan ee wanaagsan halkaasna ka sii wada Ilaahayna ayan la garab galo waxaan kala mahad u celinayaa dawladda Turkiga oo walaalaheena mar walba na garab taagan musiibo kasta oo Soomaaliya ku dhacdana dhib iyo dheefna la qaybsada intaas kadib waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed inaan hal mid kula dadaarmo gaar ahaan dhalinyarada walaalayaal musiibadaani waxay nagu dhacday marar badan yaani ma dhamaanayso wax ka soo noqnoqonaya marka waxa uga bixi karnaa dhibtan qaraxa iyo balaayada maalin walba socota anagoo yaani garbaha isqabsana iyo gacmahaaba dawladeena garab istaagna waxaan dhilaa walaalayaal dawladeena aan taageerno aan iska dhaafno yaani maaratay waxyaabaha fadhi ku dirirka iyo dacaayada iyo warxumada dawladeeni oo 6 bilood ama 7 bilood jirin lagu bilaabay walaalayaal hadaan maanta aanan garab qaban oo aan maanta yaani taageero hiil iyo hoobal aan la garab istaagin yaani dad kale oo banaanka nooga yimid waxna noo qaban maayaan dawladeena xor kac ma yeelanayso kana bixmayna qaraxa iyo burburka maalin kasta aan ku jirno waxaan leeyahay walaalayaal marka aad iga raaliyo maanta hoggaamiye kooxeed iyo maamul goboleed iyo burburlaan iyo balaaye state walaalayaal waa iska deyno qarannimo wax ka sokeya nabad deeqaan hadan Soomaalinahay runtii inaan isku sheegna fiican ninka qaraxan ugu sameynaya iyo ninka hoggaamiye kooxeedkan anigu waxaan qabaa inaysan waxba isu kaaya dhaamin waayo nina dhiiggaagi inta qarxiyo wadada ku daadiyo nina faleen buu si maaratay yacni farsamaysan dhiiggaagi inta u surta ayuu ku dhuuqaya marka waxaan leeyahay dawladdeena aan taageerno qaraxan iyo musiibadan Ilaahay ha naga dulqaado waxaan rabaa inaan afar kelmo ku darsado oo ah
waxaan dhilaa kuwii qarxiyay dadkeena kuwii qalqalshay dadkeena kuwii qatalay dadkeena kuwii qixiyay dadkeena kuwii qoonsaday dhallaanka kuwii qalqalay caruurta hooyada kuwii qurgooyay qabuuraha kuwii ka buuxsay kuwa noloshaba ka quustay qarxiya miinada ku faana qurqurshee dhiigiyo ku naaxa inuu aadmiga qurgooyo haddaan la iska qaban qarmoonka ayadoon qiil loo samaynin qayb qayb intii la gooyo qabriga aan lagu ogaanin qiyaamo ilaa la gaaro qaraxu wuu soconayaaye dad yahow qalabkiina qaata qabqabliya warkiisa diida qabiil iyo qoloqolana dhaafa qacdiya warkeeda diida qawaariijii aan lasoo dhowaysan nin naftiisii qasqaasay qarax iyo miino u qorsheeyey qiimaha aadmiga ma eego qaraabiyo walaal ma dhaafo ee intuusan qarax kuu cabaynin qalfoof aadan noqon bislaatay haddeer ku dhammaad ka goysi aad iyo aad u mahadsantii walaalyaal. Mahadsanid yaariye. Waxaa timid hadda maamada maama Nkrumah. Waan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo intaana kusoo dhaweeyo waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dhammaan dhallinyarada fanaaniinta ah iyo abwaaniinta oo si gooniya iyaguna isaga soo xilsaaro caawa nala jooga oo ay ka mid yihiin fanaankeena Cabdullaahi Boqol, Cabdicis Iskilaaji oo iyagu taageero badan na siiyo, Jaceylow Bonge, Faarax Muuse, dhammaantiin waxaan kaloo jeclahay inaan mahadceliyo Boojo oo isaguna qayb badan ka qaatay. aan u yeero maama Nkrumah kadibna aan waxaan u gudbi doonaa Xasan Rooti. Honestly waa barnaamijka baa caawa ninka soo coordinate gareey iyo qaar kale badan. Maama Nkrumah kusoo dhawo fadal. Mahadsanid UK, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxa ay la tahay oo intu hadda iima ahe ayaantaan oo dhan baan weeyey. Waxaan aad iyo aad naxdin iyo tiiraanyo iyo ciilba aan u qabaa ma dhihi karo. Nimankii maxasta iyo masaakiinta iyo hooyooyinka khalad la'aan ku laayay, kuwaasu Soomaalina maaha Muslimna maaha, waa in loo midoobaa. Waxaan aad iyo aad aan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan ha naga siiyo intii dadku ka dhintay iyo annaga naftagayga maxaa jira, amba hooyaanahay walaal baanahay eedaanahay inta dhibatay oo xanuunka idin gaaray annagabna waa na gaaray. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel ay joogtaba dibad iyo gudaba ka kacday oo u soo jeesatay una jilbalaabatay dalka inay iyagu leeyihiin, dadkana iyagu ay leeyihiin, diintana ay leeyihiin, oo aan seexan oon iskool aadin oon meel aadin, ee intaa ka shaqeeya taakulaynta dadka isbitaalada ku jira, kuwa sakaraadka, kuwa jiran, kuwa jidadka maraya. Waxay ila tahay guushii waxaa la yidhi dhibaato kasta khayr baa ka dambeeya. Dhibaato waa la gaarto maanta, inta laga dhibato waa ogtahay khayr baa ka dambeyn doono. Ilaahay samiriye iimaan ha naga siiyo, horta ayagana jannadii bay fardowsay galayaan, maxaa jira gacan ka xaq daran baa dishay. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed meele ay joogaanba ha jiraan ha joogaan, dhulkooday u kaceen, dadkooday u kaceen. Annaga waxaan kaloo aan leeyahay dowladduna ha noolaato sida ay yacni qaraarka adag ay ka qaadatay inay dadkooda gargaaraan, oo har iyo habeenba ay ag taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed ha noolaato. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego dhibaatadii nagu noqday qoladii ugu horreysay markay dhibaatadu nagu dhacday oo noo soo gurmatay Turkiday ahayd. Turkidu ha noolaato. Hees horaa jirtay oo qaado aan leeyahay, waa tiir Islaamo lagu wada tashanayo, tamara iyo xoog badan Turkiga lagu yaqaan. Soomaalay Turkiga u tuma, gacmaha u tuma. Turkigu ha noolaado, madaxweynahooda ha noolaado. Intii kaloo gacanta na siisay oo dadka iyaga qaaday oo noo soo gurmatayna, Ilaahay iyagana dhibaatada ka dhowro, waana mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay oo aan Soomaali ku leeyahay, haddaan
hooyadu ay wiilkeeda soo qabato oo aabahu wiilkiisa soo qabto oo adeerku wiilka adeerka u yahay soo qabto waa ka reynaynaa laakiin hadaan qarino oo qabiilkan cuduraan dawlahayn oo qabiilka waxaan u baxsan waxaan ila cuduraan dawlahayn oo dumarkii ragii galay cumaraan cuduraan dawlahayn oo dumarkii ragii galay maxaa lagu daweeyaa qabiilka dilaaga ayaan daayeleeyaa oo naga digaya fanaan daacadaale hadana daalay baana waxaan ku daalay war aan isku dad noqonay naga daaya qabiilkan baas qabiil Soomaali wallahi iyo billahi inuu wax ku qabaneen hadaa qabiilka kugu fog oo aad ugu fog oo kugu fog ama abtu ku yahay ama adeer buu ku yahay waa qaraabo iyo ehel waa qoon iswada dhalay oo kala qaloonayno Soomaali waa qoys Soomaali inay qoys tahay waa ogtii waa abti iyo adeer iyo ina adeer iyo ayeeyo iyo dumaashi iyo sadaq waxa qabiil u noqonay ma lahe ninka argagixisada arxangoyska ah ee maxasa iyo birmageedada laysay ma iska qabanaa ma umidowna gacmo wada jirba wax ku qala Soomaaliya midnimo midnimo aan diidno qabiilka aan balaayda iska qabanno aan umidowna waxaan kaloo leeyahay xooga dalka xooga dalka xooga dalka xamdigaal waxa weeye xidigi leeydaya xaqule xooga dalka xinjirtooda ayaa fideeyey xooga dalka xooga dalka xooga dalka xooga dalka xamdigaale askarta Soomaaliyeed waxa leeyahay adinkoo qofna isku hallayn ama ku qada ama ku quuta dalka adiga iskale dadkana adaale ilaasho oo askartu ha noolaato baahida ku shaqeeya dadkiina ka saara gunnimada iyo dhibaatada lagu hayo Soomaali ha noolaato hana midowdo thank you.
السلام عليكم. وحن أوعى نن دنيرة ورجع مجال هذا دنيرة ذا ورجع كرتي ذا لو كجرو وافتهنا أبوانا فنانا وحوعى عمر إنه كير هذا دور رمشان هلا. كبعدنا وحن حجنا دونا وحن لجوا فنانين ووين ولجنسا سكلاجي iyo boqol ayagana waxay soo diyaariyeen in wadaniga ugu tala galeen qaraxi dhacay marka ayaan ku xijin doonaa Omar ku soo dhawo. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maamana Kruma iyo Umar Bongo aad baa u mahadsantihiin marka haysteen dad badan baa soo galay. Barnaamijkan markii la yiri waa barnaamij barordiiq ah, qof kasta gurigiisii iska jooga, laakiin haddii la dhihi lahaa waa barnaamij show ah oo xaflad qurux badan qof kasta uu iman lahaa. Anigu caawa waxaan rabaa inaan erayo run ah iraahdo, ma raba inaan gabyo, ma raba inaan heeso, ma raba inaan idinka qosliyo. Wax xaqiiqa oo dhigihiina taabtaan rabaa inaan idin dhaho. Waxaa jira fanaaniin tiro badan oo Soomaaliyeed, macnaha heerka aan maraynan idiin sheegaya, fanaaniin tirada badan ee aanu leenahay qaar ka mid ah haddeer waxay diyaarinayaan heeso ay ku saabsan qarax. Macnaha qaraxan maaha qaraxan uu dhaaf, qaraxa soo socda si ay uga qaadaan. Qaraxan uu dhaafay dad baa macnaha ka hadlay, dad baa sadaqadiisii aruuriyey, dad baa qaraxa soo socda inay ka heesaan ba haddeer fanaaniin iyo abwaaniin u fadhiyaan inay diyaariyaan heesihii ku saabsanaa. Macnaha heerkaasaan maraynaa. Rag baa waxay diyaarinayaan tigidyo ay ku sii aruurin lahaayeen lacag qaraxa soo socda ama wax soo socda. Macnaha Toronto keliya tusaale uga soo qaadan kartaan. Toronto hadda saddexdaa wiil UK Sadiiq iyo Xasan Rooti xafladan ayagaa isku soo xilqaamay. Magaalada Torontona intaan ma la eka hal qof oo usoo baxay ma jiro, ama qof u yimid oo yiri war annagaa ku garab istaagayna, ama annagaa kugu garab istaagayna waxa aad qabanaysid barordiiqda. Barordiiqdan magaceeda waxaa la yihahdaa too late. Too late baa la yihahdaa. Meeqaa ka soo wareegay qaraxii? Waxaa ka soo wareegtay 14 October buu dhacay qaraxu. Haddeerna waxaa la marayaa Brisbane waa 23. Toronto marka waxaa laga dhigay barordiiqda intaan la egday. Aad buu mahadsan yahay Ximaam Maxamed Easter hoolkiisa asagaa ku deeqay. Hoolal ka waaweyn baa magaalada jira oo dad ka waaweyn oo la isku soo saari kara intaan baa jirta, laakiin waxaa la soo saaray ama dadka isku yimid iyo dadkaan islayn way soo baxayaan, intaasay noqdeen. Marka dad badan oo sadaqada aruurinayana way jiraan oo aan midaysnayn oo aan isku imaanayn, qolo kasta kolaygooda meel bay dhigteen. Toronto keliya heshiin la waxay ku heshiin laadahay baroordiiqda Soomaaliya, maxilka Soomaaliya lagu heshiinaya. Ma rabtaan dhegihiinu run, ma rabaan. Anigu hees wadaniya ma qaadayo. Waxaan qaadayaa hees qabiilka ku saabsan oo ku saabsan dadka weliba la yaso oo aad yastaan oo aad takoortaan ku saabsan laxanna maanan saarane, caadi baan u qaaday. Dhulka ruuxa kula yaal dhoof ku soo degin, dhaqankii islaamkii iyo diintuna ku dheer tahay, adoo dhaxan la jiifsada runta dhagaxa saarine, dhiggaa waad ka kibirtee maad ka dhowri quursiga. Dhiggaa waad ka kibirtee maad ka dhowri quursiga. Ha dhaliilin aadmiga adoo dhaxan la jiifsada, maya ha dhaliilin aadmiga adigoon wax dheerayn. Ha ku dherersan buuraha haddii aad dadhaab tahay oo aad naag laandheeraayo bale adigu tahay ama nin laandheeraa, dhala yuu nin kala noqon. Macnaha dhala jabaysa yuusan nin kale kula noqonin.
sida dheeman lacageed sida dahab dalaliyo adoo dheeman lacageed isu dhigay wax qaali ah dhirta ayaa ka hoos baxay dhidayay xambaarto yaa dhur waa la soo koray yaan aadan dhalino dhabta xaawo soo korin horta waxaa nagu dhacay waa waxaan anagu kasbannay oo aanu gacmahayaga kula nimid ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay fabima asaabatin min musiibatin ilaa bimaa kasabat aydiihim marka waxaan anugu la dardaarmayaa abwaaniinta hadda diyaarinaya qaraxa soo socda heestii loo qaadi lahaa iyo fanaaniinta qaadayow madashan waxaa loogu barardiiqayaa soomaalidii ku baaba'day soobe ee looma qaadayo maamul goboleed iyo qabiilka aad adigu ka dhalatay ama cidda aad adigu jeceshahay in loo qaado oo laga farxiyo caawa ee waxaanu isugu nimid inaanu barardiiqno innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun middeeda kale waxaan u sheegayaa raggii xafladdan soo qabanqaabiyey iridda inay xiraan iriddaa kalena xiraan qof baxaya ma leh ilaa uu lacagta baroordiiqda soomaaliya loo aruurinayo uu bixiyo suma wallaahi baan qofna baxayn anigu lacagtayda waa bixinayaa $100 baan bixinayaa ninkii aan lacag bixin oo aan caawa shilin lacaga bixin iriddaa kama baxayo iriddaasna ha la xiro taasna ha la xiro tadambana ha la xiro wabillaahi tawfiiq waan ka baxay aniguna lacagtii haddeeraan bixinayaa right now omar aad baa u maasan tahay mararka qaarkood in runta laisu sheego wax xun maaha walaalkeen waxay ka tahay baraarujin iyo wacyigelin mararka qaarkood waa isu qosolnaa runtu isuma sheegna marka aad u maasan tahay omar inaad runta noo sheegto haddana waxaan kusoo dhawaynaynaa muxuu ahaa ma jooga ugaaski ee cabdirasaaq geedi rag baa naga maqan cabdishakuur cabdishakuur soo istaag cabdishakuur waa nin magaaladan toronto iyo rooto ahaan jiray waa nin dhallinyara oo activista magaalada si fiican looga yaqaano masaajidyada magaalada aad baa looga yaqaanay weligiis wuxuu ahaa in dhallinyarada u dadaali jiray oo brograymo u samayn jiray marka maasha allah adigana waxaa ku dirsanaysa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacd horta hore waxaa meeshaan usoo istaagay waxay tahay in aan kala qayb qaato walaalaha barnaamijkan ah qoroordiiqda oo xaqiiqatan ay walaalaha ka wada hadleen waxa ka dhacay soomaaliya inay tahay wax aad iyo aada u foolxun waxaan leeyahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxa waaye dadka soomaaliya xamar magaaladaas haddaad taqaanaan isguyiska uu qaraxa ka dhacay aniga magaaladan toronto waxaan ka maqnaa for last 8 years 8 sano 6 sano oo ka mid ah waddadaas uu qaraxa ka dhacay aa maalin walba sii maraaya soo maraayay ag joogeyna waa garan karaa zaxmiga iyo dhibaatada meeshaas ka dhacday xaqiiqatan ani ahaanteeda si toosan u aqaana maalintii la sheegayna aad iyo aad baan uga qaracay oo uga naxay xataa hurdadii aan waayey dad ani qaraabadeyda ah iyo saaxiibadey ah oo aan aqaanay dukaanmeyda ah meesha joogay aa ku wada geeriyooday waxaan aan leeyahay si toosa aniga iyo dadaan saan idinka idiin aqaano aan u aqaanay ammaanteedaan naftoodii ku waayey for no reason for no purpose oo qofkaas uu ku dhintay aysan jirin waxaa markaa walaalo badana isoo wacay maadaama aniga dhallinyarta toronto maaqaan toronto dixon waxaan soo degay 1990 aniga waxaan jiray 11 years old dixon 320 11 years old anuu jiro aan soo degay xaafadaanaanu ku koray waxaa ahaa dhallinyartii khaalid bin waliid ka qayb qaatay dhisitaankiisa wixii yaqaanaa yaqaan waxaan rabaa marka maantay waxaan u istaagay dhallinyaro walaalo ah oo meel soo istaagay oo yidhaahdeen enough is enough enough is enough waxaa dhacday dhacdadan qof allaale qof walba oo damiir leh oo fahan leh oo aqoon leh oo education leh oo soomaali ah oo meel walba joogo waa mid toos u taabanayso toos bay u taabanaysaa this is the time to wake up
and say enough is enough to everyone. We must move forward. Waxa arkaysa Soomaali hadaanahay dhalinyaro ayaa dhibaatooyada kulligood ay wada haysataa. Meel walba dhibaatooyada waxay haysataa dhalinyaro badii ku baabeen, xabsiyadii ku xiran yihiin, meel walba ku xiran yihiin, qarxi kan is qarxinayaan waa dhalinyaradi oo madaxa laga dubsado. Dhalinyartii hadan ah wax program khalad inta lagu shubay ah madaxa laga dubsado. This is the problem we have and we must stand up together and correct what is wrong. Odayaasha iyo aabayaasheen haday sixi waayeen dhalinyaro waa inaan istaagnaa, aan dhahnaa waa inaan saxnaa, waa inaan dowladdeenna taageernaa. Dowlad la dudumiyo waa ku daalna. Dowladdeenna waa inaan saxnaa, waa inaan garab istaagnaa, waa inaan kan qaldan oo na qarxinaya oo na dilaya aan gacan xoogna ku wada qabannaa. Waa inaan istaagnaa oo nidhaahnaa waddankeena inaan horumarino. Waa ogtihiin kulligiin education aa leedihiin waaqicana waa aragtaan nabaddu waxa ay tahay. This is nabadda aan u rabno waddankeenna, nabadda aan ku noolnahay magaaladan, nabaddan aan annaga inaan inta iska haysanno dadkeenni Soomaaliya joogana aanan la qaybsan waa khalad. Waa inaan dhahnaa nabad waa aragnay, tanna waa inaan geynaa waddankeenni oo qof walba meeshuu doono u degi karo, magaaladu doono degi karo, gurigu doono dhisan karo, nabad uu ku noolaan karo, just a system inuu helo. Inteenna wax og waa inaan kuwooda aan ogeyn aan gaarsiina, kuwa qasaayana aan ka qabanaa, walaalaha hadda maanta maamulka noo haayana taageere nooga baahayna inaan taageerno, inaan u duceyno. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa jiro dhalinyaro kacdoon samaysay oo hadda Ingiriiska qaar joogaan, qaar Sacuudi Carabiya ka bilaabay, qaar South Africa ka bilaabay, qaar North America ka bilaabay. Waxa ay kulligood u wada istaageen in aan dhahno dhalinyarteenna one thing in common inaan ku ahaano, in aan niraano enough is enough, enough is enough. Waxaan u baahannahay reconciliation waddankan si sax ah oo waddanku uu ku hagaago oo ku fiicnaado oo quluubta la iskugu furo oo la iscafiyo. Soomaali cafis waafin shaafin ay u baahan tahay in quluubta la isku furo oo la iscafiyo oo waddankeenna wadajir aan wax ku wada qabsanno. Qofkii political movement iyo nooc watane inuu asaga uu u soo maro nidaam wanaagsan, uusan u soo marin nidaam uu shacabka uu ku leynayo oo annaga madaxa isku hayngelinayo oo uu dhiiggeenna daadinayo. Ma rabno qofkii cilmi iyo aqoon ku soo maraayo oo dowlad ku raadinayo ha ku raadiyo, sida North Americaba ninka aqoontiisa cilmigiisa wax ku raadiya. Annaga ma diidanin qofkii dowladda wax ku raadsanayo oo xoog power ku raadsanayo, laakiin dhalinyaro iyo shacab haddaan nahay waa daalnay, dhiiggeenna waa la iska daadiyey, meelahana lagu googowracaya. Waxaasna ma ogolin. Enough is enough. Waana mahadsan tihiin. Jazakallahu khayran. Waxaa jiro point yar halmaamay. Waxaa jiro dhalinyarta waxay dhaheen haddii aad meesha tagtid dadkii raba voluntarily inay ka qayb qaataan, just ma arkan write down your name and your Facebook because Facebook bay jeel leeyihiin ay rabaan more people inay ma arkano barnaamijkan keliya oo ah enough is enough message-koodaas inay as much as dhalinyaro ay gaarsiiyaan. Marka inaad ka qayb qaadataan, just write down your name and your Facebook-gaada ku qor, and I said insha Allah be part of the movement tiga ah enough is enough. We ka chaos kan ma qaadan karno insha Allah. Waa maasantiin. Maasantiin Cabdishakuur. Dadka waa ka cod dheera oo maleynaa iga gaaba mikrofoonka. Yeah, ha. Waa aad oo maasantay Cabdishakuur. Dhalinyarada uu sheegay kacdoon karnaantii waa dhalinyaro aad u dadaashay. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan uga mahadceliyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga ee isxilqaamay ee maaragtay runtii dhaawaca iyo meydka inta maaragtay hawshooda qabtay nadiifiyay magaalada iyadoo qofna mushaar ku siinayn. Run ahaantii waxaan kaloo rabaa isaga inaan si gaar ugu mahadceliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid oo ah seexanin habeenii maalin. Intaanan u gudbin dhaqaale ururinta, waxaan jeclahay inaan hees wadani ah oo cusub oo hadda soo baxday oo laga soo dhiibay magaalada Muqdisho oo inoogu luuqayn doono fanaankeena Cabdullaahi Boqol inaan wada dhageysano, kadibna aan ururino dhaqaalihii waqtigiisa aan u gudubno. Boqol, soo dhow. Thank you.
iyo darhuma ba ka dawne dadku idii waxnaayo miyaynan dareemay dadabla isku dhigaa iyo darhuma ba ka dawne dadku idii waxnaayo miyaynan dareemay dalkayo dadkaygo goor hore sidaanay isku duubnideeniiyo dadka manta kala dad sanantiyo dayo cadda nagu dhaqa dalnagu filan Thank you.
Somalay dagaalo Dan hakood toso Dawladni mahello Dawladni mahello Dagaalam madaalo Dawladni mahello Dawladni mahello Dagaalam madaalo Maatsanid. Waayahay aan mar kale aan u mahadceliyo walaalkeen Maxamed oo ah maamulaha Easter Restaurant and Banquet Hall oo isruun ahaantii qayb weyn naga qaatay. Waxaa kaloo jeclahay inaan isagana u mahadceliyo Baashe Cali Baashe iyo Omar oo iyaguna qayb weyn ka qaatay barnaamijkan. Aan u yeero markan Zahra Geele oo ku hadlaysa magaca tiimka dhaqaale ururinta oo ilaa iyo shalay ilaa xalay socday si ay noola socotiso xaaladooda meesha ay marayaan iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo wixii aan ka caawin karno. Run ahaantii dad badan ayaa ururinaya dhaqaale, laakiin waxaa fiican in maadaama hal meel wax la wada wado in la isku xirmo oo qof kasta uu qofka kale la socdo. Qoysas ayaa jira loo diray dhaqaale oo dadka shaqsi ahaan ay ugu direen oo social media la soo geliyey. Run ahaantii wax farxad la waaye, laakiin haddana waxaa jira dad badan oo ilaa hadda aan la haynin iyo familiyo aan ilaa hadda aan miidiyaashi iyo laga arkin oo sugayno kolley warbixintooda. Kusoo dhawow Zahro Gelo. Mahadsanid UK. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynihiina caawa halkan iskugu yimid ee isa soo xilqaamay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Maantane dhibaato tan nooga weyn weli hore uma aanan arkin. Runtii marka aniga nafteyda ka hadlo, saddex maalmood ayaan socdaa waddanka anigoo ku nool markaan ugu yarahay 30 sano, weligay qof inaan jidka u joogsado ma dhihin xoolo keen. Masana dhibaatada maantana taabatay oo aragnay anoo business leh, businesskayga intaan soo xiray ayaan waxaan hortaagnaa subaxii ilaa galabkii meel kale iska daayay maqaayadan Easter horteeda, oo qof kasto itaqaano ay leedahay Zahar maanta. Maanta waxaan idhi dhabtii iyo runtii la taagan yahay. Waad aragteen dhibaatada geeska gees waddankeenni taabatay. Hadda ka horaa gabar waxay tiri Nigerian ah dhibaato saan oo kale intay Nigeria ka dhacday ay tiri today we feel the pain. Maanta geeska ilaa geeska gees kulligeen waan feel gareynay beenka iyo xanuunka ku dhacay dadkeena oo dhan. Waxaana loo baahan yahay sidaa maanta intaan dhaxda u xiranno wax allaali iyo waxaan u qaban karno aan u qabanno oo aan meel ka soo wada jeesano. Runtii markii la sheego waagii aan qabiil iyo warkiisa aqoonin, noloshii iyo wanaagii iyo raaxadii aan ku nooleyn waad wada ogeydeen. Marka maanta waxaa loo baahan yahay walaalaheeyo in gunahadda weli la isma gaarin, gunaanadna ma ahan shaqadeenna annaga weli meeshay ka sii socotaa. Weliba waxaan jecelnahay dadkii dhibaatada taabatay ilmahooda inaan ku dadaalno si aan qaarkood uga soo sponsori lahayn, sidaan qaarkood biilal joogto ah ugu qori lahayn. Intaan isku duubanno aan ku leeyahay guddi waxaa jiro loo saaray oo aniga aan ka mid ahay oo abaabulay, aan ku leeyahay in aan dhaxba u xiranno habeen iyo maalin ilaa aan qoysaskaas intaan wax u qaban karno u qabanno, oon dhiiggeenna iyo waxaan ku leeyahay xoolaheennaba aan u hurno. Walaalkii wanaagsanoo maanta wax dareemane shilin jeebkaaga ha ku reebanin. Meeshii 19 agooman ee loogaga tegay oo aan waxba haysanin, aabbahood wuxuu kaalmay jirani naxdintii ugu badneyd waxayd cunuga yar markuu yiri aabbahay $10 oo saaka uu noo soo tuuray aa iigu wardambaysay, masena anoo salaad maqribkii weysa qaadanahayo ayaa la ii yiri aabbahaa wuu dhintay. Taas wax qaracan ka weyn ma laha. Soomaaliya maanta inta waddanka joogtana waxaan leeyahay dhaxda ha la xirto. Ciidamadana intay isku xirmaan ayagana
وإنه أدوفتان سي ودنك أحرين لهايين سي ودنك نباتدا سي رقاس إقميرة تده سي أحرين لهايين ميل وقسو ود جيس لهايين ما أنت وحي كدن بيين ولا ليالو ننك قبيل شيغو سيحن الله وضفيريو ولا ليالو سيحن الله وضفيريو أقول لي قبيل فائدة ملها وميلها اللي سيقسو ود جيس تسا أدنتيين وحن كلام اسكداي صدق هذا لبحينايو مال كو قاس مجرتو ورحافد يعني تقول حالي صدق على عروري ناس هرايوان بحي قال إسبارتي وحرور سنة سايو عت وحنا سين كو سوقي وريج هيان وحسين صدق هذا أديك يا كان كاجي آخرك وجود عيسى وايو حالي يري صدقه والبو حمد بريس رنت أدارت ما أنت أنت جاب كو جنا داب بحسه إلهي إنه كو قرشي يا إيمانيس أديك كو تلاقي إنه ما تقع أنت هذا صدقش مرك ولا ليالو وحن لا يهني دتك إلا مدحوينه يمدح إبراهيم مينيسترك كل الصومالي والله وده الدقائق هاي دهال كل سمين هاي وأركيسين رجالي قاد قروب بيجي أقول له مل فجأة جوعا ما هي وأقول له ديجي هنا ديبو رنت بركل شيء هاي ها مركا وادنا أقول إذا وحن صامرني دول وحال يري دولة لابي دولة حما كرون ور دولة دينا ما حما أنا جي أكجعمل لابنين بليس قعمهنا أي جرب كان بعنسين الدولة ده أو وحن كلها أفر سنة كلية أي أي قدرنا أي سهرنا أنا يعني أفرت السنة ولا ليالو هدان ما أنتم ما نكرع عنك ورمة هي برس لبعت الصوم هاي مركا أفرت هذا السنة وداي عن أرقنا كقيمة إنه أو أن راهب بالمحي محي قبتن تاريخ محي رابن ها دولة كستوا الله في ريا أفرت هذا أدونك كوا أنا ما أنت نحتاج إنها واد أرقتين أفرت هذا السنة قشقشات كمقش وركوا سنة عن فير إنه أو أن مالو قصو ذي جيسن ولا ليالو أو لالي وحي أيغا لبعتكو وذا حتى ورأنا قدن ما أنت وحي كبلاو درون مربتين كل جين ديتكتيف إنا وذا نقنوا ساعدنا هاي كل جين ديتكتيف إنا وذا نقنوا أقول له ورنك هو يدا إي آباء ولالك أدلي ربو إنا ديتكتيف كن نقطي دواي أو تراهد ورنك أماشا لغا قبتو ورنك أوحان وصو وذا وركنو سمين ربا هذا كل وذا نراهم وحب الله قرني هذا قرص كوحان موذا بميلها كلي إنا يتها قربها هذا من الصومالي ذي كلنا ويكدر صنطي أو مقدشين والكاس وقفك قالت كلها الله تلمام رنت مربتين إلهي وحو ليه يدين تأي لاذا الله بدا سوين مركز كسو بوذا ننك قردر أن تلمانو أولي راور يبل قالت كأذاليه جوج نكاس وبقايا مركز شنفرت اسكولا فيقضو وبقا نكاس وحوله والله أنا قردر لكن هذه اللي بكله لأن عيدا كي استاكتو مدبا اللي بدنا كي استاكتو قالت كي إي وناقب وحي النقذين وحي اسكو مالك سوود الجيادو مركا نباتة دي واسي كر نيسا أو واسي بضا نيسا أقول لي أنا هذا الكين كسي فقادو هويه وحانكو هادلا مقع هويوينك مقالة دا ترنتي جوغو وحانكو هادلا هويوينك قنع ستة دي مقالة دي جوغو كلي أنا كو هادلا أقول لي وحاتهين وحن كلها دت كاني ولا ليالو نباتنا عن مالك جسوا وذا جيسنو ولا الكحتة سو ما لذا ما بتقال بحتى متك دقن كائن دقن يراهين نيجيريان كي جانس كلامي طبعا كمان تفو فو لا يكجيران صرت فو ودقن واجيران ما انجابه ما هنيك ما انجاب كائن كلين وذا راعنا ما هن عن كلها هاي ورنيه وهذا الكاج وهذا السعنا إيمان النجدة إلا يرى هو كان غلط كصوا وضوء أركيسي. أقول له أمي الله بسوي وذ جيستو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. ما تسنت سارجيل كل يوم ردو وحمد الله بدونا إن عند قالوا روس ما إنه مرك فضلا كت لقلا. تهذا كله مهمة وحوي وعي قرين إن لو جاء ظهر تبل نبك دعي وحلو بهاي هاي. قف كستو محو كتاري كرا قف كيان هده هين إننا دمنا وقت كلو ليب كرا لكن إنو فرين تو قد بيو أو قد بيو أو قد بيو دادك كلا كبدا وحييشة غين عاوينو هلوي الأقري جاك شمبق الله رونا هانتي وقري كرتين كنتون دولار
toban dollar hal dollar sadaqada ma laha yaraan anagu ku jirno waqti tiiraan ah waxaan jeclahay inaan dadka fursad siiyo si ay laba laba eer u yiraahdaan markana u yeero maxamed jilco tennis sultan tennis oo dhawaankii mid muqdisho run ahaantii aniga waxaan ka imid august labadeedii aan ka imid muqdisho dadka jooga qurbaha iyo dadka Soomaaliya jooga kala fikir ay yihiin boqolkiiba boqol Soomaaliya kama jirto qabiil macnaha dadku waa dad walaala isku xiran hadda waxaa moodaa dhifka markuu dhacay inay dadka xoogaa isku soo xirmeen oo walaaltinimo iyo ay keentay maaragtay jeclaysi kulli waxaa jeclahay fariintaasna in horey loo wado oo ay noqoto insha allah dhibkii ugu dambeeyay inuu noqdo ka nagu dhacay oo ahaa kii midayn lahaa Soomaaliya uu Ilaahay ka dhigo insha allah aan u yeero tennis soo dhowo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsantahay UK waxaan ku mahadcelinayaa daahaygi sukaay keenay kulankan iyo dhalinyarada iyo ragga guddiga soo abaabulay barnaamijkan baroordiiqa ah oo aad iyo aada muhiim u ah jaaliid ahaan inaan ka jawaabno horta waxaan leeyahay inta dhimantay allahu naxariisto inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun haddaan idinla wadaago feelingkayga aniga gaar ahaan bishii July baan tegay oo aan ka mid noqday communitygaas aad aragteen oo dhibka ka dhacay communitygaas communitygiigu ahaa agtoodaan deganaa waa ka shaqaynayay areada interaction aan la sameynayay dadkii oo waxyaalaha gaaray markaan meesha joogo ama aan socdo ama baabuurka raacay bajaaj ama aan dhex lugeynayo waxaa soo xasuusanaysaa waayihii ugu wanaagsanaa magaalada Muqdisho waxay ahayd meel nolol taallo oo qofka aad arkaysid shaqaysanayo wax qabsanayo maqaayadahan cunto ka cunan jiray hoteelka saxaafi aad aragteen oo saas laga dhigay meel cidlo ah shaah baan ka cabi jiray odayaal baan kula sheekaysan jiray marka communitygaaseetood wadnaha oo magaalada Muqdisho ahayd markii la gaaro subaxii 6 o'clock waad maqlaysaa dadkii soo baxayo shaqo tagaayo soo noqonayo baabuurtii bajaajkii baabuurtii xamaaliga kii qoryaha ku gadaayay marka dadka ugu talagalay inay suubiyaan inay meeshaas qaraxa ku dhuftaan dadkeena laayay waxaan fiilgareeyay aniga runtaan idiin sheegaya maalintii u dhacay waxaan fiilgareeyay dadkaas inaan ka mid ahaa oo aniga naftarkay meesha aan ku dhintay sababtoo ah dad waxay ahaayeen innocent ah dad shacab ah oo dumar ilmo agoon korsanayo ilmo yaryar oo meesha iskuul imaanayo dadkii ugu badnaana waad aragteen waxay ahaayeen dadka dhalinyarada young people oo dadaalayay noloshooda dream ku dadaalayay inay yacni meel ay gabar dhakhtarad ah oo markaas baxday yacni waxyaabaha qaracankaani ay taabtay waxay ahayd aabe u yimid gabadhiisa graduationkeeda oo diyaaradda ka soo degtay oo arkay gabadhiisii oo meyd ah loo sheegay marka as a community anaga waxaa naga saaray mas-uuliyad weyn oo dhowr nooc ah dhib kasto waxaa looga baxaa horta midnima looga baxaa sida sheegtay Nakruma iyo Zahra iyo gabdhihii iga horreeyay midnimada waa the only hope aan qabno aan uga bixi karno qabiil wax ma keenayo kooxaysi wax ma keenayo kuwa gobolaysiga wax ma keenayaan dowlad Soomaaliyeed baa noo dhalatay oo noo dhisan oo si legal ah dastuuri ah lagu doortay dad dhalinyaro ah weligood aanan ka qayb galin civil war-ki Soomaaliya ayaa magaaladaas sud waddankii loo dhiibay marka waxaana laga rabaa annaga inaan support gareyno waxa waaye dad waqti siyaasad iyo ama wax la kala qaato ama power struggle waqtigeedu kuma jirno waxaan ku jirnaa emergency waddankeena waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyeey aan halkan joogno 27 years ama 30 years waddan inuu ku jiro instability ma taagno waddankeena waxaad moodaa kulligeena inaan hal doon wada saarannahay la doonahay in anaga laga toqloso nimankan qowliisatada ahoo oo dhiigi cabka ahoo ummaddii dhiiggoodii cunay sidoo sheegay abwaanka
محيدين أو هنتي أن آد ولا دعي أفكار تيسا وحد مودا إني تاي ربط ماشة تالو وداد أو poverty يو هنغوري يو جاهل نمو انتبه حيثتو بركا وحان تاقير سنة هاي إن آن فن ريزن كأنك أن سمينينو أفورت كأن سمينينو وأفورت أو solidarity لكن واحد وقاتان وحان كل ين Canadian citizens بدي هالكان دادك جوه وحان أكجوغنا دولة Canadian وحلو باهن يهي إن آد أنقر موبيليزيشن كأن سمينينو قفك السوء أنقر نكترسن حافظو دقين يهي MP ماشي جوغو تليفونينو أدرو أو يره دل كينا بربر باقو دعي محاقبتين What you did محاسم يسي أنا يو حانا هاي قف Canadian citizen تاكس بيرانا دولة دك أديك نوم بثلاية أوتوا وحندورينا إنا نوشي تكونسين بانك قبنا واي دولة كندا وقرمان ويسي صوماليا Very important why محايلي وحان جوغنا safe place أدون كان جوغنا color narratusio is good we support we recognize ninka liirado john tory or color blue ka dhigi laakiin waxa arna more than that condemnation ka wasoo dhawayna in condemn gareeyaan madaxda canadian laakiin waxaan laga rabaa each of us neighborhood ka adagantahay guriga adagantahay please hada doorisi sadiq ali hashi you can contact him wuxuu ku siinaya qofka aad wiciisid telefoonka aad doorisid MP oo adiga ku midalaayo oo joogo auto doesn't matter in allah hada shit waxa la hadlaysa shaqaalaha waxa la hadlaysa xafiiskiisa auto waxaana leedahay dhageyso anaga we have a concern that candy wa la gumaday 911 oo kala ka dhacday meeshaas muqdisho waxa waaye calamitaada lagu dhacday emergency-da lagu dhacday iyo sidii noola hagraday wax la soo koobi karama effort ka aan sameeyno anaga asas walaalihi Soomaaliyeed meel kasto joogno guri ha ahaato ardayda ha ahaadaan dumarka ha ahaadaan ragga ha ahaadaan masaajidada everything was positive laakiin ogaada there's a limit anagu waxaan haysana opportunity dawladda Canadian kana dhahno halkii shilin aan soo aruurino one single dollar waxaan doonaynaa $3 da ku dir $3 inaadu iska dugtoonaataan dhalinyaro oo Soomaali ah oo brilliant ah ayaa wixii sameeyeen gurmad gurmadkaasna waa dhalinyarada meesha xaqayay fi waxaad feel gareysaan how meesha uu xaqahayo dhigi ba yaalo dadkii lagu gubay ba meesha yaalo dadkii ku dhintay ba yaalo what you feel wiilkaas ama gabadhaas oo inta soo baxeen dhulki xaqayo meedki soo bixinaayo gurmadka sameeynaayo Those are the dadka anaga hubkeenu ku jiro dhalinyaradaas waa dadka ku fikiraayo waxaanu ka mushtureynaa ama aan isticmaalaynaa siyaasad kursi san ku helo it doesn't represent anaga nama mathalo waxaanu mathalo dhalinyarada Soomaaliyeed oo gabar iyo wiil ah oo istaagay markaan dhulka Soomaaliya dhulka markay ku dhacday uu istaagay kuwaas waa mustaqbalkeena waxaa loo baahan yahay dhalinyaradaas inaad taageertaan gurmadka aad dirisaan ayaga u dirtaan ayaga ayaa telefoon bay ku soo qoreen information bay ku soo qoreen toos ha loo gudbiyo ayaga ha loo gudbiyo waa dhalinyarada is xil qaamay oo liiraado gurmad qaran waa dadkii rag iyo dumarba u soo istaagay marka anigu hadalkayga waxaan ku soo gubaabinayaa Soomaali hadaan nahay waxaan laga rabaa laba arrin inaan ka tashano qof danaysta ah ama qof kaligiisa doonahayo kursi doonahayo ama qof doonahayo inuu ka ganacsado dhiigga Soomaaliyeed dhiigga qofka wiilka yarka ah laba jirka ah hawoyada annaga nama mathalo annaga waxaana mathalo dadka dalka u soo kacay oo dalkeena difaacayo oo sida askarta ay sheegtay dadkaas dowladda noo dhisan inaynu daba istaagno sida Zahra geela sheegtay I really appreciate Zahra thank you very much gabar aad iyo aad oo si fiican u qayaxday waaye afar sano bay meesha joogayaan we have to support haddeenu ka hagrano oo supportka aan ka hagrano aan yu yahay reer hebel waaye meelna ma gaareyno waxaan rabnaa Soomaaliya inaan isku duubnaano midnimada ka shaqeyno walaaltinimada ka shaqeyno
inagu istaageerno dawladdeena taageerno shacabkeena taageerno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asoo dantayna soo maadsantahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligiin waa salaamatiin waana soo istaagnay inaan ka hadlo meeshaan laakiin walaalkay UK ayaa nasinaya xoogaa yar fursadan waa ka faa'iideysanayaa marka ugu horeysa inaa ilaaha waa inaa ilaahay raajicun dadkii soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay muqdisho aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa ilaahay u naxariisto ilaahay jannadi farduusa ka waraabiyo inta dhaawacana ilaahay caafimaad degdeg allah siiyo hadda fursadan waxaan kaga faa'iideysanaynaa hees wadaniya imaamana karuumo iyo bongay noo qaadi doonaan soo dhawaada مادسند ما انت تقول على انت ايش ترى علامات فضلا ان كنا قلنا فضيقه وقتي وحان سو غاني حد ان قالها ورورنينه عمرنا الباب كتاغيه وحير قف بحيس ما جرتو marka toys malihdin zahra gele baasha ali baashe iyo hasan rooti ayaa dhaxdiina soo mari doona qof kasto oo ku rid taageerada iyo tabaruca registration kana magacyada waxa soo mari doona dad magacyada qoraya marka magaciina iyo contactigiina u qora fadlan aanu yeero nin dhalinyaro ah wadaayada cusub ee leeyahay gala Canada gudoomiyahooda oo runtii shakhsi aad active ah waa saaxiibkay Bojo Adifitaah Adifitaah ayaan jeclahay markana inuu laba eray ka yiraahdo waxaan kan jeclahay iyagana inaan u mahadceliyo Faisal Xasan iyo Cali oo dhalinyarada siyaasadda wadankan tartanka ugu jira ah ku soo dhawow Bojo bismillaahir rahmaanir rahiim dhamaan waan salaamay salaanta muslimka salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatu barnaamijkan muhiimadiisu waxay tahay in aan maanta kaliya barardiiqnimo ahaan hadii ay sii socoto dhibaatada Soomaaliya ama sidaan ay ahaato way sii soconaysaa muhiimada qof walba wuxuu leeyahay fikrad aragtidiisa aniga aragtidayda dadka Soomaaliyeed muhiimada waxay tahay in ay maanta future-ka Britain ee wadanka Soomaaliyeed ay wax qaban laha waa anaga oo dhalinyaro inay dhalinyarada marka ugu horeysa ay kacdo meel kasta ay joogaan waxaan caawinaynaa maanta dad walaalaheena oo Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka ugu weynayd ee qabsatay ee aabid ka dhacday Soomaaliya sidii dowlad la'aanta ay u dhacday marka birimid ka sii xun ayaa iman doonta daan la kicin muhiimadana waxay tahay runtaan isku sheegno dhibaatooyinka waxa nagu hayo waa dowladaha dariska iyo maamul goboleedada maamul goboleedka dhibaatadan kamaysan horeen kamaysan dambeyn maamul goboleed hadaan maqashaan waa qabqabla dagaal ama dagaal ooge maamul goboleedka ma rabo inuu hoos tago meeshii Soomaaliya looga tagin jiray ee madaxtooyada Soomaaliya annaga oo daacad ka noqoreyno u dhibaatooreyno ilaalinayna future-ka wadankeena aan si daacad ah u taageerno dowladda Soomaaliyeed ee haatan jirto qofka Soomaa maanta waxaan hubaa hadii ay ahaan lahayd maamul goboleed in loo sameeyay barnaamijka inuu buuxsami lahaa halkan laakiin maanta waxaa loo barardhigay dad Soomaaliyeed marka qof walba inuu ogaado ayaa loo baahan yahay inay tahay dhibaatada maamul goboleedka iyo kuwa la shaqeeyay soo dirsaday gubeystaha ah ee aan ogoleen Soomaaliya inay dowlad noqoto oo ah waxaan uga shaqeeyay Soomaaliya qolooyinka maamul goboleedka ee qaar lamida aan taageerno dowladda Soomaaliya waxaan u jeedeen inay caawinayeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka la dhibaatooyeen dhibaatadii gaartay dadka Soomaaliyeed xaqiiqdiina ma soo mareen dad noocaan oo kale ah hadii ay dhibaato dhacdo inaysan uga qayb qaataan maanta ayay Soomaaliya wax ka qabasho leedahay
حقيقي أن تاجرنا وعن الله أن نسعونا برنامج كان يوصلنا قن من كان لبعتني على جهر علمي أبي يشودي هو ينكد ويعني جرب كود تجنان مرة غلبة سدي إيش يكتب مع مسار قيله وين السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن جعل الله مركنا إن نويرو مشرح حافظ الصوت يوك ساوث ويسترن دينا غوبلكا ومشرح اسكو شرح حزبيغا ان دي بيغا وان ان دليرا سوماليا اكتيف اه ونهانتي اسغونا ربا انو عاوا برور ديقدن كهادلو وا فيصل حسن ودو تقانان فيصل كوسدو فيصل وان نوفمبر 8 مانتا نومينيشن كيس ان شاء الله واحد كودسنينا ان دمان اد اوديسان مانتا نومينيشن كا فيصل كوسدو Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habeen waxaan wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin caawa uma soo sarakeen inaan khudbad halkan aan ka jeediyo waxaan inna lillahi wa inna ilaahi raji'un waxaan tacsi u dirayaa walaalaheena iyo qarxi weynaa ee ka dhacay Soomaaliya runtiina waxaan aad iyo aad aan uga xumahay waxa weeyaan in dawladdeena Canada haday noqon lahayd madaxda gobolka Ontario iyo dawladda Kenya laftigeedaba inaysan gurmad la taaban karo aysan ino muujin taana macnaheedu waxa weeyaan malihin dad miiska fadhiya oo inaga inoo doodaya waxay ahayd inay inoo yimaadaan oo yiraahdaan maxaad u baahan tihiin maxaad idin kala qabanaa gurmadna ay u diraan meelaha kale marka ay dhibaato noocan oo kale ka dhacaan dawladdeenu waxa ay sameysaa lacag fara badan ayay ku bixisaa marka taana waxa weeyaan waxaan u baahanahay cod marka waxaan doonayaa inaan codkaas aan idin noqdo haddii Ilaahay ilaado marka sida walaalkeen UK uu sheegay anigu cid ila tartamaysa ma ay jirto marka waxay noqonaysaa in aniga la isoo bandhigo 8 November school ka ilaado Western Collegiate Institute oo ku yaala 100 Bine marka fadlan dhamaantiin imaada waxa weeyaan waxa aynu doonaynaa in aynu ka hadalno dhibaatooyinka faraha badan ee halkan inagu haysta iyo tan imkaba argagixisada ay shacabkeena ay u geysanayso taana waxa weeyaan waxay ahayd in wax la taaban karo oo dawladda Canada iyo dawladda Ontario ay inoo muujiyeen oo aan taaban karno ma jirto waxa kaliya hadda la sheegay duqa magaalada oo kaliya oo ma aragtay solidarity calankeena city-ga ku soo bandhigay maalin qura taana waxa weeyaan waxa ay ku xiran tahay sida inaku aynu u muujino walaalkeena hore hadlay wuxuu yiri u qara siyaasiyiinta idin matala marka shaqo badan ayaa la inooga baahan yahay marka fadlan waxaan doonayaa in aan idinkuna aad maalintaan aad timaadaan campaign-kaasna aad qayb ka noqotaan waxaan u tartamayaa waxa weeyaan gobolka Ontario ee xaafadda York South Boston Maasanid Faisal hala taageero hadii Allah wado ogolaado maalintaas aanu noqdo dhinacii dhalinyarada abwaanada maadaama aan abwaana badan oo dhalinyaro caawa halkan ka hadleen haddana waxa la yiri Dr. Cigaal abwaan la yiraahdo dhalinyaro ah ayaa soo socda oo isaguna raba halkan inuu maareeyo uu ku darsado hadalka meesha kaga habooneyd Cigaal fadal Dr. Nawata بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وإنا إليه راجعون إلهي هو نحرس أنت دمتي إن واحد موتى حوغا إن أنا أنا إذن كقدر أن بدنا هيدين عاس ما دام ودن كدتك وقدن بينا أن كم إذا هيو هذا السوق علي إن دت كم إيش كوبا باينا أن إسلي هاي بقول كيبا لواتن واتقا ناشن تس بقول إيش كوب دمتي إن دت بدن وساحي بديا قبل بدن وأن إيش كأغاني ودقاتيرة إن درينكاس la aligeysa marku maanta booje ii sheegay yiri caawa baroor diiq loo sameynaya aan wax uun isku duuduway marka xogaana karaal yahaada haduu gafka bato dayaxa qaraxan gu iyo deer dalka aanan deynayn ma dawaan u leenahay qaraxan dabeylaha u sidan sidii daad wuxuu dumiyaa mooye waxna aanan reebayn ma dawaan u leenahay ninka qaraxa duugee duqowdii caruurtii dukumtaakum kaga dhigay jannu doon isleeyahay balse talada kuma darin halka ku dambaysaa darajada u hoosiyo inay tahay dabnaareed
وحستاه كدريا دادكن غرح ودبر جري دن يربي أبدين قاربان دبلوشدين دورت دبنا نده أن دبنا لوجرين ديق قلنا أنقبين أن دال سمينه ديق واحد أودان دم بيش أسكوا الشبر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أتسند دكتور وما أتسند هاي دكتور عقال رنتي عاود على يرادة قيب لحال لأي كقاتين برنامجك وأنا أقام هاد علنا يا دمانتود وحاي قعد صديويل للي يراه وحال يراه هذا عبد الوهاب فارح كامل عبدوها فارح كامل ودلنيرد وقدوميها جاليد غير أوضل مركو حيري إنن وحن ربعاء وإنن هلك اللبيري كيرا مركو فضل كسدو عبدوها فضل كسدو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مركو روح المهد علمي ورشادة سوء انتي سوء أباب شيء إلي نلقي بسنو لالهين وقتك علوس أي كشرة يو رج يوم ربع أنت كسوق يبقى شيء عاوة أي وقت جي قصة هرتاي إني درين كوا هلكوا عبران إن أنا ذكر سلام مرك هوري دكان كيني يو سومارين مدينة يو درين كين ولا نمو أي نهار كان يسوقني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام كديب هنا هانتي مركان كلي جي حساب تمي إن درين كايجا عبري سيدا وحدة عين نفكر كايجا يمسك حيدا الفها موجي إيه عندهم والبكاء جي وحلا واحد كل حساب يو جروي مركان حسابتي كجو وجاي نقطي قدر بالو دافع إن وحي إلهي تقدره ميلك شوك تبعنك سيدي نبالو دافي رنتي لاوع الوار داوع الصومالي ودنسو ودقاري درين موكلي نحوها سيقاري نوضا تابتي وي صومالي نمو إنا كرد منو ميلك شوك ننا إنا الموجين إنا إيه قروح كوشرتا إنا تاقيرنو ودنيا دين إنا ديقين ورال إدو أدير أمبي وها بلشدن بقابلتي بلشو وصدح نوع كلمة بلشو حلالي ده صدح نوع وقيب ضيالة يقيب دلنيرة يقيب هوينة رنتي واحد مودع إنه إنتي ذا بغن تلذيك عندكو هيين الأضيال ما أنتسي قرينك وحو إيتي المامي ياهو تصيا إنه دلنيرة تكالين تيدي موجسي ميري تشوغان انت قرمت كدك دقاف في دي سوار دلنير انت هالكن تشوغتا دلنير باو بلانتهاي مركا قياسي رونهان تي يعني داوعي يهوشي ميشة تالي مركا ميل قلات فقو قبسطو واقر لكن كل كي قرقا يو فقو قبسطو والله هو ميدا يدو فالح رونتي هدان تاكا قدبو لبا صدح الرموت صوماليو هدي ديسو دوا اللوهلية ومدو واحد فكر كقادتا ودين تينو لي نوت الماويسا نين مسلنا لبا تشير ميل مسمو وذا قرينو يا حديث كسارو عليه الصلاة والسلام وحي نسو قاري هدي نان دبع سارين سيدي لوغا قدب لهانا ايدان فلو قيدا قبل ميلان شوق نبا ولي قيد بساسي نوها يسريس ولا يسوق بدن هواين بوكو دعا عرور بوكو دعا تد ما هيستو هو دنيرو كدا عيلكا يو عرادة هيسا لما سوكو بكرم ميلان شوق نبا إن الأقون تنو وأن كل بوحي أي دنتو إن إنامو قد قراد وين لين نغو فلان دارين وين لين هاي نغو فلان وحي نكو ما رأينا مسكح با أغوها بون مسكح دولا مدهيانا لغو بكرام إن مسكح دا لغا كلمة ويدادكو حيث ويديان
ay wax isiraahdaan ay meel ku xidhaan talo waa mid wadaniyad qurux iyo sharaf qof waliba ugu filan inteenna halkaa ku jirtaa meeshaynu caawa ugu qorshaysanayna gallo ma hambayn karno taladaynu halkaa ku guddoonsanana waxaynu ku samata bixin karnaa ummad aad u fara badan jeeb hadday noqoto iyo caqli hadday noqotoba run ahaantii aniga siday ila tahay saddexdaa arrimood waa qabiil waa quursi iyo muxuu ahaa inaan laysba tixgelinin oo ninba ninka kale wax ku yaryanayaan la garanin warilaa laysku tanaasulo oo laysku sacrifice la sameeyo waxaa ma gaadhin quruxduna midnimo ku jirtaa nin baa laga hayay dhan walba ka eegayo rag walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey inan walaalayaal anigu maanta qorshe ahaan haddii ayba halkaa wax igu qabsadaan cidda iigu horeysa waa soomaali waxaa laga yaabaa ciddaan anigu ka soo jeeday inay iga soo hormaraan ummad soomaaliyeed oo fara badan markaad dhan walba ka eegto rootigay qaybsataa soomaalida way istaageertaa meelay joogtaba laakiin danteeda iyo qorshaheeda uma foojigna oo muxuu ahaay quruxdeeda ma taqaano waxaan marka ugu horeysa tacsi tiiraanyo leh oo dareen xambaarsan oo aan inaba la soo koobi karin u gudbinaya dadkii masaakiinta ahaa dadkii xamasta ahaa dadkii taagta yaraa dadkii muxuu ahaay qalinjabinayay ee ardayda ahaa meesha joogay iyo intii ay xanuunkaasi soo gaadhayba soomaaliya oo dhanba waan uga tacsiyadaynayaa inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun intii ay xanuunkaasi soo gaadhay qoysahaana ilaahay samir iyo iibaan ha ka siiyo dhammaanteenna ha inaga wada siiyo walaalayaal meelaan joogno mid baynu nahay halkan waxaynu isugu nimid dareen waxbayna taabtay waxayna taabtay uu macaan yahay laakiin aynu gacmaha isqabsanno midnima lagu gaalaa guul midnimaynu meel ku gaari karnaa midnimaynu dadkeenna ku samata bixin karnaa midnimaynu dalkeenna ku dhisan karnaa midnimaynu hoygeenna ku dhisan karayna gacmahaynu isqabsanno run ahaantii qabyo weeyi dunida qorsho aan dhammaan iyo qadar bay ku socotaa wax intaa dheer inkastuu sax iyo qalab kala qiimo badan yahay dad kun baa qalooc iyo qarqa jeexa jecel iyo kun baa samaysa xaalad kastay ku jirta waxaan aad iyo aad uga xumahay dhacdadaa waxaan rajaynayaana in insha allahu tacaala ka bixi doonno inkastay dadka culumta aadka u akhriya yidhaahdaan samanada soo socda soomaaliya waxay noqon doontaa dadka geeska afrika iyo afrika inteeda kaleba wax laga weydiin doono oo ay aad iyo aad muxuu ah hambalyo iyo muxuu niyad wanaagsan ina siiyaan ya inakuna inaan dadaalno oo guntiga dhiishays iga dhigno wey asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu wacalaykum asalaam mahadsaned cabdiwahaab aanu yeera cabdullaahi shariif oo ah isaguna dadka samaha ka shaqeeya inta badan kalena shaqaynaya dadkan barnaamijyii hore oo samafal ahna aan ka soo wada shaqaynay fadal cabdullaahi shariif kusoo dhow kadibna waxaa inoo soo gabagabayn doonaa xasan rooti insha allahu tacala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inaan aada usoo gaabiyaan isku dayayaa awalan caaway waxaan u malaynahay inaan u nabid ama ay ahaydba tacsi dad meyd sida camal oo kale aan ahay dan qof meyd sida boqolkiiba in badan waxaa ku yaraata qosolka iyo farxadda iyo baashaalka dad murugaysan oo ka ooyahaya oo khushuuc iyo inay qabriga u dhowaadeen inaan u ekaanay ahay codo waa yunu ka duwanna marka horta rabbi subxaanahu wa taala aan xasuusanno dadkaasi dadda kana galay ma ahayn oo dayn loo lahaa ku dhintay waqti ayaa ku dhammaaday kaaguna intoo kale ayuu kuusoo jiraa ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga ha u naxariisto cadaabtii allah ka koriyo ehelada ay ka dhinteenna samar iyo iman allah ka siiyo hadalkayga waxaan doonayaa laba eray inaan ku soo koobo marka insha allahu tacaala number one qofkii qof ka dhintay cidina uma soo celin karto isna wuu ka samray annaguna waan ka samraynaa inaynu samayno wixii aanu ku caawin karno si wada jir dhammaanteen uga caawino waddanka taladiisa intaan gacanta uguma jirto ummado kalaa u taliya waxaa laga yaabaa taladan adoo inaysan gaarinba
لكن قلب السنة الدعاء إلى سبحانه وتعالى أن الله أسقلنا إلى يجنا التوفيق ذي وافجيو سلم إذا دت كل ما نيا مقدس أمريكا وحال الله قد انت استريدين هذا عند الدكان هاي هو يجيك الجوجا يكو كلا إيمانا يا أنتوا المي هاي دلنا وشرك هذا برك هذا هيا لوايا هيا دتك الله ربنا يكتليان وهي مستقبل كذا كيف كران وادل يردا أبيالك يهويين كوسكو تجويان وعن كعصنا يدل يردا برنامج كان سواق مقابسي حرير كفي عن بالشدة لا بالشدة يا جيبان أنا حساب تقدر صدام أنا مر لو النص أبا بلان بذا أنو كقطع شان إنه رايد هي استريدي أنو كنا النهاي أمان والب المو كده ما نايو أنا كلا سومالي أنا كده شكوس أكري إلا قحي جوجي ولي يقف حبذا كده على لوكي يلا ما أركنين همين دو كار أنت أكو أركي والله سيف تجي وحنا تجينا ود مدي وحبذا كي يراتي أنت أكو أركي ولي ما أركنين أرين قلبي سامي سيف نقط ولا ليالو ومستقبلك الصومالية ومستقبلك إسلامك ومستقبلك إن أنا تلاقوس ما يصنع إن أنا أويرنا واردين تدمانتو هي أنجا أنت أولادي أنت أن لهين دمانتن أنا كقريب قادرنا إن أنا صورت قلنا المها أنجا إن أنا بتبادلنا هل كان جوجا and ذاتك الصومالي جرا دمانتو إلى سبحانه وتعالى حفديو أنجا أنت إلى أنا وحفديو وحل وجود وهذا لجوبت بدن إلهي عبسي يسا يدعى يسا يجرته إلهي لما أنت أنا كعب سنا سبحانه وتعالى كل النفس ذائقة الموت لما أنت ما دمان النار نلاشنا ملهن تيم قفك وكوب اللنسية هاي وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور رأيه هي بكوت الله سكن كوكو حاجة نعكر تاع مركان نو تاكو حساب تبع نوقت جي أنا عبسي ربي أنا كيف هذا سنا سبحانه وتعالى أن سما يدعى أنا ويانا نسمق الله المهنة المستقبل كذا أنا كنت علينا ومزورين نصارني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بعد سنة شريف وحن ربائنا نسيو علي فرصة وكوها وكويرا ذا الله بأيري كدبنا وحن جعل لنا نغام هذا علي لما أنتي بحسي جزاك الله خير الله كسيو إنا نلقاها رين برنامج كان ولا دب الصعدو أنتي كشقي سيء وصور رسينا وحن جعل الله إنا نغام هذا علي يقنا إلهي أجر حسنات وكسيه علي فضل UK دل يرد سكسود برت برامج كأنه مركه هري وحلي ومهسن تهين وارنتي ليدي كفلاي أنا قبضنا وهذا الجابنا مرك محمد عو عبسل بتري كامد ما نايو إن مقالة المقدسه قفكي وحيالة وحيالة صومالي جوكت إست أفريقيا دين عكوز تو كوز إلى نورث أمريكا يوروب قفكي موذي قرح مقدسه اللي قلت لفتي إنه صومالي ديب أجيستي واجر تاوانا حقيقة لتعبكر لكن صومالي سكيني ساوة ماشا صومالي ساقي ما لهي كوست تو كوست مالي صومالي أي جوكت سوك عدا مركي قفكي موذي إنه لبدا قرح وحكو يالي ها أوغا دا أبزدك حتى صوبحي صومالي مالك ستي جوكت وكو سوفو جوكناني سا عدوغا إيه قدهان ويسكس عليني سا مقالة المقدسة وحنا نقول نسمع مقالة وقول بالعسل إست أفريقيا هدي إله سبحانه وتعالى قد نقف مركا آل تعسيه ودرا يدد كي باش كوكير يضغطن لكن وحالا أنسك عن قبصنا دد كينا مقالة ركون كونا الوليغن ليد بانك هين أمدينا وحقبلنا مقدسنا ليعي ميسد مقدسة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما سند عليك شعيب حسن يا حي شعيب أي نصو قوقبين آية وما أنتين دمانتين فضل قصده حسن يحيى حسن يحيى وأرنس وقف أدو دذالي وهو الشخصي آه برنامج كان يذكر شقي يتسوق أقرأ صور روسي جزاك الله إلى خير كاسي هذه كنا فضل حسن السلام عليكم مركا عند هونك هذا لك أنيك هو غير مكفيني مركا لا قوسكتي يا هو كاسا موجود أساسه كل غير تريتكينا مركا إنا لله وإنا إليه راجعون إنت لما تإله ونحريستو إنت نولا إله عاف ما تسيو مركا كلقين تدكي نعاوني آدي آد آدو بعد سنتين مالك استاد جوكتان بل هاليس عاونو تدكانيتو وادت مساكيمين لماضي مركا إنت داوعا عن عاونو إنت لما تيني تدكي كدنتين عن عاونو واسكو صوبحنو ووحانيتو عنو كجو جينين ما انتكلي وعن سيوضنو إلا أنت أودي كرنو أودنو مركا سياسة أرتو حالله هذا البدن هان بحشو
marka hala dadaalo dadka hala caawino wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad baad sitiin maadsanid xasan yaxya shucayb maadsanid maxamed cabdullaahi soomaali kabel maadsanid cabdiqaadir cabdikariin ak horumarka tv sadiiq cali xaashi oo aad nogala shaqeeyay barnaamijkan gabdhaha iyo wiilasha dhaqaalaha soo ururiyey aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin thank you assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaasha meel kasta aad joogtaan halkan naga daawanaysa waa horumarka t v xaruntiisa guud ee ku leeyahay dalka canada ee magaalada toronto daawadayaal sida la socotaanba qaraxii ka dhacay dhowaan magaalada muqdisho ayaa waxaa caawa lagu qabtay baroqdiiq loo sameynayo dadkii ku dhintay magaalada muqdisho ee qaraxii soobe ayaa waxaa isugu soo baxay dadka ku dhaqan magaalada toronto iyagoo baroqdiiq u sameynaya walaalahoodii ku geeriyooday qaraxii dad aada u fara badan ayaa kasoo qayb galay caawa iyagoo weliba ka tiiraysan tacsina u diray ehladii iyo qaraabadii dadkii ay ka baxeen allaha u naxariiste iyagoo halkaasi hadallo kasoo jeediyey isku soo wada duuba guud ahaanba bulshada ku dhaqan soomaalida meel kasta ay adduunka ka joogto ayaa tacsi u tiiraanleh u dirtay dadka ku dhaqan dadkii ku geeriyooday qaraxii soobe isku soo wada duubo maaha markii ugu horreysay ee qarax noocan oo kale ka dhaca qaraxan ayaa noqday qaraxii aadka u weynaa ee ka dhaca magaalada muqdisho waa axmed ducaysane horumarka t v dalka canada Look at TV.